nadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League 2019-2020 waxayna noqonaysaa kulkii koowaad ee hantaan horyaalka dalka tan iyo markay qaateen magaca caasimadda gobolka Banaadir bishii November 2019. Allah ayaa ku mahadsan muddo kadib inaan ku guuleysano horyaalka. Waxaan u soo marnay muddo dheer oo dhibaatooyin badan. Waxaan u mahadcelinaynaa kooxihii aan la tartannay iyo dhammaan ciyaareennadii ka qayb galay horyaalka Soomaaliya 2019-2020 ayuu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha naadiga Muqdisho City Club Abuukar Maxamed Sheekh. Dhinaca kale, tababaraha naadiga MCC Maxamed Mister Lamjid oo kasoo jeeda waddanka Tunisia ayaa ku guuleystay horyaalka Soomaaliya isagoo kooxda maamulaya muddo sanad iyo bil ah. Wuxuuna noqonayaa tababarihii ugu horreeyay oo kasoo jeeda waddanka Tunisia ee qaada horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Guushan waa taariikhi ah. Waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay wixii ay ahayd sanadkii koowaad aan ka qayb galo kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan ku bartay waxyaabo badan, balse ma iloobi doono taageerayaashii naadiga MCC kaalinta ay ka qaateen hawshan taariikhiga ah, ayuu saxaafadda u sheegay tababaraha reer Tunisia ee maamula naadiga MCC Maxamed Mister Lamjid. Kooxaha waaweyn ee kubadda cagta Soomaaliya ayaa hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League ugu hambalyeeyay naadiga MCC kadib markii ay ku guuleysteen markoodii sagaalaad horyaalka Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiye hore kooxda Elman Cabdirasaaq Faarax Umar Garooji ayaa isagana hambalye u diray gudoomiyaha naadiga kubadda cagta MCC Abuukar Maxamed Sheekh iyo dhammaan ciyaaryahanada ee sanadkan ku guuleystay horyaalka Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kale Mr. Garooji hambalye u diray ciyaartooyda goolarinta ku guuleystay sanadkan. Waxaan hambalye u diraynaa maamulka, macalimiinta, ciyaartooyda iyo taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club ee ku guuleystay horyaalka Soomaaliya 2019-2020. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa saaxiibkii gudoomiye Abuukar. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hambalyo. Haligii hore naadiga kubadda cagta Muqdisho City Club Mustafa Cumar Faransa ayaa isagana hambalyo u diray kooxdiisa, wuxuuna sheegay in ay u qalmeen sanadkan inay ku guuleystaan. Ilaahaynu mahadsan mar walba, ilaahaynu ku mahadinaynaa oo koobkan noo sahlay iyo maamulka iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda dhammaan. Maxaa leeyahay hambalyo. Waana ku mahadsantiin shaqada dheer aad soo qabateen, waana dadaasheen, dadaalkiina waa lagu guuleystay alxamdulillaah. Waana ku faraxsanahay aniga ahaan Mustafa Faransa oo naadigeyga oo intaas sano u ciyaaray oo kubadda cagtana iyada kabaha ugu siibay. Alxamdulillaah, waana ku faraxsanahay. Hambalyo aan leeyahay ciyaartooyda dhammaan iyo maamulka iyo macalimiinta iyo taageerayaasha dhammaantooda hambalyo aan leeyahay. Weligeena niyijabina laguma ogeen. Hambalyo aan leeyahay. Ciyaaryahanada iyo maamulka iyo macalimiinta taageerayaasha ayaa si weyn ugu dabaaldegay hanashada horyaalka, waxaana fantasy waaweyn ay ka dhigeen magaalada Muqdisho iyo garoonka Generis Stadium. Waxaana lagu wareejiyay koobkii ay muddo badan haminayeen ciyaaryahanada naadiga MCC, waxayna tani noqonaysaa markoodii sagaalaad ay ku guuleystaan horyaalka Soomaaliya Premier League. Walaa dareenkayga ma qiyaasi karo, weligeen ku aaminaaye, weligeen horyaal ma aanan qaadin. Kan waa horyaalkayga ugu horreeyay, waana ku guuleystay alxamdulillaah. Mahadcelintukooda waxaa iskale ilaahay subxaana wa tacaala. Tan xigtana maamul, macalimiin, taageero, intana garab taagneed xili hooba garabkeena taagnaayeen. Waxaan leenahay saa noo garab taagnaada, noo garab taagnaada. Inshaallah anakana guushaan guulo lamida iyo koob lamida aan isoo hoyin doonaa inshaallah.